war qoraala oo ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda Jubaland ayaa lagu yiri waxa lagu socodsiinayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ku sugan dowlad goboleedka Jubaland baryahan dambe waxa soo badanayay faldambiyeedyada ay ka mid yihiin dilka iyo dhaawacyada ay geystaan xubno ka mid ah ciidamada iyo ciidan oo ekayaasha hadaba maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubaland iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo kana duuleysa ilaalinta sharciga iyo ilaalinta amniga guud iyo xasiloonida sidoo kalena horumarinta iyo nidaamka cadaaladda iyo sareynta sharciga waxaa lagu wargelinayaa dhammaan taliyayaasha iyo saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan qodobkan hoos ku xusan kow in askarigii gala faldambiyeed sida uu dhaqsiyaha badan lagu soo wargeliyo maxkamadda ciidamada qalabka sida gaar ahaan xafiiska xeer ilaalinta ciidanka ee dhicidda faldambiyeedyada waa in islamarkiiba la geeyaa askariga eedeysanaha ah xarunta booliska ee ugu dhow waa haddii uu gacanta saraakiisha xukunta uu ku jiro eedeysanuhu sidoo kale waxaa saraakiisha iyo ku-xigeenadooda looga digayaa qarinta faldambiyeedyada uu galo xubin ama xubno ka mid ah ciidanka qalabka sida sidoo kale waxay maxkamaddu ogeysiinaysaa ciidanka iyo ciidan u ekaha in qofkii lagu helo kufsi kuna cadaado faldambiyeedyadaasi in lagu xukumi doono dil sida ay qabto shareecada islaamka iyadoo la fiirinayo shuruudaha ay dhigayso shareecadu lana yeeli doonin inay ka wada heshiiyaan eelyaalbeeleedka falkaasi si la mid ah waxaa digniin la siinayaa saraakiisha iyo horjoogayaasha ciidamada markay warqadda amarka la soo gaarsiiyo qabashada eedeysanaha ka mid ah ciidanka uu xukumo in ay ka wareegaan amarka maxkamadda in lasoo qabto askariga eedeysanaha ah haddii ay dhacdo inuu sargaalka xukuma ciidanka uu ka wareego fulinta awaamiirta maxkamadda isaga loo soo qori doono waaranti soo qabasho ah sidoo kalena shaqada ciidanka waa laga joojinayaa dhammaan wadayaasha gaadiidka ciidanka waxaa la amrayaa in ay ilaaliyaan shuruucda wadamarista si looga hortago shilka baabuurta dowladda lagu galayo waxaa kaloo loo caddaynayaa in ay wadayaashu qaadanayaan dhibka ay geystaan dhaawac dhimasho garaafo iyo wixii la mid ah sidoo kale waxaa mamnuuc ah isticmaalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo ridista xabadaha sharci darada ah ee suuqyada dhexdiisa lagu ridayo ma dhici karto wax la aqbali karana ma aha in askari aynu maxkamadda ku xukumin faldambiyeed ama aan ciidanka laga rusqaynin in laga goosto mushaarkiisa waase la hakin karaa mushaarka haddii ay jirto sabab la aqbali karo shirwaa cumar warbaahinta qaranka magaalada kismaayo